سودوان السحبة ضغيمة بدل ربحنا دعالم كأن ديسيو قد بدو أنه ما أنت وحاو قوة وين تورغي أول عدصد إن لك سارة قاشة بورتا ناتو كادب هنشباد دي أوتشي دي إسرائيل وغيل لان تكاد لاتي إي ويلسي كرد يسو ورغي حسب الله إيه لبنان إيه كودا واقعي إنه يودي يارقلوين تقال كاد أنا إسرائيل ورغي قدن بي إيه حسد لبنان إيه إسرائيل إيه ندور مرد دوننا خبرة إيه قيمين إيه سدو نقود دون حريرك عصوب إيه تورغي إيه سدوك الإيران مدحيلاتك مدحونا عصوب إيه سبدل دون كا مسعود بشوشكيان كمنان شقوينا أوحدون قدهان إسرائيل كاد بدقال كي غزة إيه ورغي كلا ودي يارقلوبة وزير قرمان دبدا إسرائيل إيه كبر إيه قاشا بورتنا إن تركيا إيه إريان كدب هذا لدى مدحونا تركيا أردوغان قار كميدة سراكيشة يوروب إيه سيدو كلا كفل عليي هذا لدى إيه غور إيه إيه كلا إيه مدحونا تركيا وزير قرمان دبدا إسرائيل إيه بيان إيه سوصار تبحكو شاكتاي إن أوامير كوة كان دبل ما سيدة دا إيه سيدك دك أولا حديداي رمان حبنان ناتو يدو لو إيه هنشباد مدحونا تركيا أو تشيدي إسرائيل وخليس كوة إسرائيل سيدو شاكتاي iyadoo ku baaqay in Turkiga la cambaarayo oo laga saaro gaashaanburta NATO wasiir arrimaha dibadda maamulka gumeysiga ayaa sheegay in Turkiga ay noqotay dhidibka sharka ee Iran iyadoo garab taagan Hamas Hezbollah iyo Houthi-inta Yemen iyadoo hadalada madaxweynaha Turkiga ay yeesheen saameyn xoogan iyo qeyladaan sidoo kale waxay si isdaba joog u cambaareeyay hadallo ka imid wasiirka arrimaha dibadda maamulka gumeysiga inta badan saraakiisha Turkiga dhinaca kalena ilaa hormud oo ah kacayska cabidda fadhigood ee Lebanon ee Hezbollah ayaa sheegay in xisbigu si lama filaan ah uga jawaabi doono weerar kasta oo suurtagal ah oo Israa'iil ay ku qaaday Lebanon iyada ay ku nuxnuxsadeen in hoggaanka iska cabiddu ay ku sugan yihiin xaalad diyaarsan oo dhamaystiran waana la go'aamiyay qaabka iyo sidoo kale cabirka looga jawaabi doono weerar military oo Israa'iil ay bilowdo ilaana waxay sheegeen in xisbiga Hezbollah ay si dhab ah u qaadanayaan hanjabaadda ee Israa'iil inay ku duuleyso Lebanon ورغا حزبلا ايا شاقي انه كو كالسون يهين اواد دودا ايا دعيف المنع عادو قودا ورغا حزبلا ايا شاقي ان حزبلا اي سفلانين دولان لولكا حدا متحددا او اسرائيل اي كو كشو لبنان بلس اي جيران حالد او ديار قرو سراكيل كدرسان ورغا حزبلا ايا شاقي انتو غماء قو راي اي حزبلا اي كو باكسان دونان سادع ده حرموات اي ملتاري قوة وين اسرائيل او كو يالا هايفا قولان اي سودو كالا رمات ديفيد يلان اي سودو كالا شاقي ان دولان كدولك اي لبنان او نغد دونو dheeri gelin inay ka gudbaan ururka Hezbollah dhammaan xuduudaha lagu dagaalamayo oo ay galaan gudaha imaamulka gumeysiga Hezbollah ayaa sidoo kale sheegay in qaadashada Mareykanka sheekada Israa'iil aysan la yaabin kadib markii hore Mareykanku ay qaadatay sheekooyinka cadawga ee ku saabsan xasuuqa ka dhacay isbitaalka Baptiso ee Gaza kaas oo maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka Gaza lagu dilay in ka badan 500 oo Falastiiniin ah imaamulka gumeysiga oo ka dambeysay duqeyntaas ay sheegtay in gantaalku caayiska caabinta uu ku dhacay isbitaalkani magaalada Beirut uu sii garmaan dibadda ee Lebanon Cabdullaahi Xabiib ayaa xaqiijiyay in dalkiisu uu hoggaansan yahay fulinta buuxda ee qaraarada caalamiga ah gaar ahaan qaraarka 1701 iyadoo uu tixgelinayo halka ku habboon ee dhibaatada koonfurta Lebanon iyo damaanad qaadista xasiloonida ee xadka u dhexeeya Lebanon iyo dhulka ay gumeysanayso Israa'iil dhinaca kale taliyaha ciidamada Lebanon ayaa sheegay in dalkiisu uu wajahayo qalalaase siyaasadeed mid dhaqaale iyo sidoo kale mid bulsho oo adag iyo sidoo kale khatarta ee ka taagan weerarada maalinlaha ee Israa'iil hanjabaadda ugu dambeeyay ee ka imanaya dhinaca maamulka gumeysiga wakaaladda wararka Reuters iyo soo xigatay saraakiil ka tirsan diblomaasiyadda iyo militariga Israa'iil oo sheegay in Israa'iil ay doonayso in waxyeelo ay u geysato Hezbollah balse aysan doonayn in bariga dhexe ay ku soo jeedato dagaal ballaaran waxay raaciyeen in Israa'iil ay isu diyaarinayso suurtagalnimada inuu qarxo dagaal socon doona waqti dheer shan iyo wareed oo xoogaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in uu Mareykanku hoggaaminayo olole diblomaasiyadeed oo Israa'iil u doonayo inuu ka dhaadhiciyo inaysan isku dayin in duqeyn ay ka geysato caasimadda Beirut ama kabayaasha waaweyn ee rayidka sida garmada diyaaradaha iyo sidoo kale buundooyinka dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku hanjabay in weerarada ka dhacay golaha aysan noqon doonin mid aan laga dareemin Lebanon buuxa uu ku tagay goobta gandaaladu ay ku dhaceen majtal sham iyada oo ku celiyay eedeymaha in Hezbollah gantaaladan ay ka dambeysay boqolaal dad oo ku nool magaalada majtal sham ee mudaharaadyo kala hortagay ra'iisul wasaaraha gumeysiga iyada ay muujiyeen sida ay u diiday in boqoshadiisa ee goobtan gantaalada ay ku dhaceen basaska dhibanayaasha ayaa sidoo kale diiday inay qaabilaan Netanyahu sidoo sheegay kanaalka Al Jazeera iyadoo dhadaqayaashu ay sheegeen in majtal sham ay kor u qaaday boorka ay ku qoran yihiin dambiilada dagaal
إن دبوغشاد أو كتشوغي نتنياهو وسيرك مالية دا إسرائيل إيه أكو باقاية إن قدهان لقبصدا كونفرتو لبنان وسيرك مالية دا أوكي مدحكشرين دا أساحبه دا نتنياهو وعواركاية إن حالك كيلي إيه لقصو علين كرو أمنيقا إيه وغايق أوي هاي الدقال إيه بربرين دا إيه قدهان حسب الله إن عقل حوقية دفاع مريك لورد أوستين وعشاق إن رميسية إن دقال بلادن ودح مرا إسرائيل إيه حسب الله أوي هاي مدلا مهورانا أوستين إيه تاسي كدر الشرشرايد oo ku qabtay caasimadda Filibiin ee Manila inkastoo xisadu dhaxaysay Lebanon iyo Israel ay qarxi karto balse wuxuu jeclaan lahaa in la helo xal diblomaasiyadeed isagoo ka jawaabay su'aal weydiiyay haddii Israel weeraro xoogan lagu qaado inuu difaaci doono Mareykanka oo isdan ay ku jawaabay Israel haddii la soo weeraro waan caawin doonaa inay isdifaacdo laakiin ma doonayna intaas ay dhacdo waxaan doonaynaa weynaan aragno in arrimahan lagu xaliyo si diblomaasiyadeed soo ku sugan magaalada Tehran madaxa golaha istaraatiijiyadda ee Iran u qaabilsan xiriirka dibadda Kamal Khareys ayaa sheegay in sheegashada Israel ee mas'uuliyadda weerarka Hezbollah ee gantaalada lagu garaacay Masjidal Sham ay noqonayso wax lagu qoslo wuxuuna raaciyay bayaan soo saaray in eedeymaha Israel ee Hezbollah in buuraleyda Golan ay yihiin shirqool la mid ah eedeymaha Hamas ee u jeedisay markii ay duqayeen isbitaalada Gaza iyada madaxa sare ee istaraatiijiyadda ee Iran ku nuxnuxsaday in Israel ay jawaab adag la kulmi doonto haddii si buuxda ay Lebanon u weerarto iyo in waxa ugu wanaagsan ee ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ay tahay inuu soo afjaro dagaalka Gaza madaxa golaha istaraatiijiyadda iyo xiriirka dibadda Iran ayaa tilmaamay in Netanyahu uusan goosan doonin waxan ka ahayn dhimasho iyo burbur isagoo sii wada dagaalka ee Gaza ballaadhinta baxaddiisu waxay noqon doontaa mid si dhab ah loo dareemayo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Talyaaniga George Milan ayaa sheegtay in muujinaysa walaac ay ka qabto xaaladda Lebanon iyo khataraha ka iman kara gobolka kadib boqosho ay ku tagtay Shiinaha isla markaasna Milan ayaa ku baaqday Israel inaysan ku dhicin waxay ku tilmaantay tabinka argoosiga waxaana raacisay in Shiinuhu gacan uga geysan karo dadaalada marka loo eego xiriirka xoogan ee uu la leeyahay Iran iyo Saudiga iyadoo wali ay sii socdaan warrada ugu dambeeyay ee dhinaca gudaha Lebanon urka Hezbollah ayaa ku dhawaaqay korsii horeysay in warar ay ku qaadeen farisimaha Israel ay ku leeyihiin xadka koonfureed ee Lebanon iyada Hezbollah ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay beegsadeen goobaha askarta iyo gantaalada Israel waxayna burburiyeen tirab ka mid ah taangiyada Israel ee Merkava oo ku sugnaa goob lagu magacaabo Al-Raheb waxay sidoo kale duqeeyeen goobaha basaaska ee ciidamada Israel ee Baqdaadi iyo sidoo kale Malkiya diyaaradda dagaalka Israel iyo sidoo kale kuwa aysan cid wadin ayaa duqeymo ka bilaabay dhowr magaalooyin oo ku yaalla koonfurta Lebanon. Dhinaca kale, khasaaraha dhinacyada kala duwan ee sii kordhaya ee Israel soo wajahay wasaaradda maaliyadda Israel ayaa sheegtay in ka badan 67,000 oo shaqaale ay ka maqlaayeen shaqadooda labada bilood ee la soo dhaafay sababo la xidhiidha dagaalka Israel ee mariga Gaza tan oo ka dhigan hoos u dhaca 110% marka loo eego bishii May. Wargeyska Israel ee Jerusalem Post ayaa soo xigtay wasaaradda maaliyadda Israel oo sheegtay in 77,000 ay ka maqan yihiin shaqaalaha ee Israel guud ahaan shaqadooda ayna xidhan yihiin goobaha shaqada guud ahaanba Israel. Dhinaca kalena, khubarada ayaa qiimeynaya xidhiirka u dhexeeya Turkiga iyo Iran iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Iran inta xilka u haya madaxweynaha cusub ee Iran Mas'uud Bashashkian. Khubaradu waxay soo jeedinayaan in waddada Sansangor iyo mashruuca ee waddada horumarinta kana mid ahaa labada arrimood ee ugu waaweyn khilaafka Turkiga iyo Iran sanadihii ugu dambeeyay ee ka dhex muuqan karaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Iran. waxayna raaciyeen in aysan waxba iska bedelayn ama aan la filayn isbedel siyaasadda u dhaxaysa labada dali labada arrimood ee muhiimka ah oo ku saabsan geopolitical. Xubin ka tirsan kuliyadda jaamacadda ee jaamacadda Ankara iyo qoray falanqayntiisa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu siyaasadda arrimaha dibadda ee Iran inta xilka u haya madaxweynaha cusub ee dalka Iran Mas'uud Bashkian ee xidhiirkiisa Turkiga waxa laga filayo iyadoo madaxweynaha cusub ee dalka Iran maanta ugu dambeyntii loo dhaarinayay in xafiiska si toos ah ula wareego ujeedooyinka siyaasadda ugu horeeya ee madaxweynaha Iran Mas'uud Bashashkian ayaa in la dejiyo xidhiirka kacsan ee u dhexeeya dad badan oo Iraanina iyo sidoo kale dowladda iyo in Iran laga dhigo gobol nabdoon marka loo eego xaaladaha dagaalka iyo colaadaha ay ku fidiyeen dibadda iyadoo nolosha bulshada ee gudaha Israel ay noqotay mid aad u adag. waana sidoo kale qayb muhiim oo ka mid a shaqada ee madaxweynaha cusub ee diiradda uu saari doono muddo xileedkiisa. Isdhexgalka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xarumaha kale
كران قليا محافظ كا اي تاقرسن هجمية سراء ايران يسيدو كلاكو معارض كا هجمية قسر اي دالك ايران اي دول على خميني اي فرينتي سيو قدن بيسي او دراء دمان نعيدان ايران وحكوشاق اينا لا شقيان مدحونا عصب اي ايران لنع سياسة ارمان دبد ايران كران سياسة دا قبل كا واميل اذاق صوتو جلياشا كالدون اي سامين كلا يدو سياسة دا عصب اي مدحونا ايران اي حديد ايان جليال كلا او اقواد بدن او كتر قدا اي ايران جلياشا اقواد لو حاكم دا سيدا قلا سير امنيق غران كا ايو بارلمان كا وعين دادر عيد مدى الالادة كعان كا ايران وحيليين اقواد او قصر ايسا سي سامين اقو يشان سياسة دا قبل كا ايو دباد اي ايران سيدا قلا عقب دا هايست مدحونا عصب اي ايران وحاكم دا سيدا اسو وافتشن ايو سياسة ديس ارمان دباد اي وشاقي انو سكودا اي انو هاكاچي حرير كا غار كمدا ودبادر ها قلبات كا ايو سياسة دا هقمية سير ايران عالي خميني يدو لوغيا إن خميني أوسان جعلان ودا حاجو توسا ولا لقلو مرايكا كا وقد بايدي دنع حرير كتوري يسيدو كلا إيران وسوين قبل كا أقولو لميا أهنا أودا كلا هو قمين يدنع الشعادة يسيدو كلا السنوكا مشروع ودادة هرمارينتا يو ودادة سنسيقور وعيو تاقيهين لبا أرمود أو جغرافيا ديد أمهيما سياسة دارمان دباد دي إيران سيدو كلا نقصي تورغيكا لبهان دي دولاد دي إيران وحيلا دا أركتيكار أو قصيسا لبادة أرمود وين عدا انتن ايس اسبدالي كارين بدا حلات كي مدحونا عصب اي ايران سيقستوان نغطي قار كمي دا سيفوين كا اي بسوشكيان اي لغي يابا ان او اديغان سي اي حوجيان اوودي سا ايوح قباد كا اي فايدادا ايران اي مربطان حيكون نحوصت اني تحقن نيسو مشروع عوضادا سنسو قور كوريدو تازو اسكو حلا قبل كان نغجفان اي اسربيجان او هوس اوديغيا ميسان كي ايران اي قبل كا مدحونا عصب اي ايران بسوشكيان اي لفيلي ان حدير كتورك او نغضونا ميت سوين او قوانا اكسان مارك الله ايغا لبين هو قيماش كوري اي ايران يدا اي سنعي مود قرسو ديا ان مدحونا عصب اي ايران تر اي مشرح نمدي سيسيس تباچوغ او غادلي ان اي مهم تا ان واناجيو حدير كو دمدا قبل كو ايغو رايس تورغيغا سي دانان لي سوافو جيو وحنا نغول لها ميت كشاقين كرسيميش لوغا سارو لباتوين كحدير كتورغيغا لنع مشروع وضد هرمارنات اي ترقو اسكو دايو ان عراق مكهر قليو وحي اوض اولا دهي ان وحكا قباطو دايل ترقو قبل كأدن عيادة دغالها سياسة دبلشادة اي حدا ملتاريقة يوضي مغطي ان ايران سيقو يرا ايو كرسي سامين تيدا عراق تاني سانت كي لبادي كون ايشانتي وحنا كبقي سا ترقو انو كرديو سامين تيو كولا ياي قبل كاني اي مشروع وضد هرمارنتا